السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا ودي عشقي ما بدن كل انتي وناسن سيدو كلا اسكسو نقد وناسن هدي ات صاحب نو عصب دنا الكان سبسكرايب بنوصار انت انا قودة قلين برنامج كان علي ما فنك بوليوود كي كونفور هندي محاك عصب وحا مركة هورا دبعا تعسي ادرينا اما دبعا ورال كينا ادعينا عدي فتاح او جيريو عدي فتاح الفقية مع عدي فتاح محمد شيقي او كمي داها دبعا اصحاب تنكون نقانا في اللي مدني الترجمان او ان مدى دبعا افلان ترجمه سيدو كلا دبعا سي اسلوبيس تنو ترجمه جلي انت بدل من الصومالي دب انا دك اب صومالي كو هادلا او افلانت دا ودان نحي بوغادن جيرين سدو فيلمد او ترجمي جيري اي دور كو كيار جيري بولشد ان وعي غليو سدو كان امد داري لكن تي الله او تيما شرط سان كور قبنو ولكن عبد الفتاح مركو حاندين الله او نحرستو جنده فردوس الله كو ورابيو سدو كان دمانت ان جعل كان او قبنو اي اودنتس ان جعلان جانس حدو حنسن انا ودو عين كرنا او مانتو او نوغا باين دعو iy garab istaag marka walaalkeena u duceyno naxariistii janna allah ka waraabi sidoo kale tan iska caafino ina kale tan waxaan dabcan fariin u diraya tacsi dhamaan walaalaha dabcan alfaqi gaar ahaan marka la fiirsho qoyska soo jeedo fuaad oo kale tan abdulhakeem iyo kulli iyo familkan waxaan leeyahay walaalkeen idin kali idin kama bixina soomaali oo idin ka baxay samari iimaan allah idin ka siiyo iyo sidoo kale ehladii qoysku ka tagen waxaan leeyahay dabcan sabar iyo iman Allah idin ka siiyo cid iftaah wuxuu ahaa nin bulshada ka dhaxeeyay oo Soomaali in dabcan u adeego kaalintii soo qaatay waqtigiisa intaas ku ekaay waxa waxaan dareemayaa si gaar ah markii aan dabcan tiida ka hadlay xanuun fara badan sababtoo qof taqaanid oo ku madadaalin jiray wanaag bulshada jeclaa waxyaabaha xun xun ka dabcan ka ilaaliyo filimada markuu daawad cid iftaah wuxuu sameen jiray aflaanta aan dhaqan ahaan ugu haboonayn diin ahaan ugu haboonayn bulshadeena aan ku haboonayn marna ma uusan turjumi jirin saa darteed wuxuu ahaa marka qof jacel shaqada uu qabanay noqoto shaqo nadiif ah asigana aan ku soo laabanin bulshadiisan aan daawicin taas aniga marqaati ka ah marka qof kasta waqti uu leeyahay tiisa uu imaaday marka walaalkeena u duceyno waxa naga baxay tiir mid ka mid ah dadkii dabcan hagaaya bulshada Soomaalida ee ku hagaaya af Soomaali saxan iyo turjubaan anshax leh iyo sidoo kale ilaalinta dhaqanka iyo qoyska iyo diinta ilaalin jira taas anaa ka marag ee sababtoo ah aflaan badan oo walaalkeen uu turjumaa ama mas'uuliyad uu lahaa turjumidda markii aan noqoto boqolkiiba boqol wuxuu ku daalay jiray bulshada inaan loo gudbin wax saameyn yeelana birito asiga naftiisa ku soo laabanayso ummadan dhibaato ku noqonaysa marka madadaalada waa loo baahan yahay laakiin madadaalada waxay u baahan tahay dadka mas'uulka oo soo gudbinaya inay ka taxadiraan bulshada waxay u soo gudbinayaan marka taasna aad iyo aad aan ugu amaanayaa kaalinta uu qaadan jiray marka qof kasta oo maanta nool oo aflaant inuu turjumo rabo ama sidoo kale dadka bulshada inuu madadaalo rabana waxaan dabcan u soo jeedin lahay in dhaqankii cabdi fataax oo kale uu qaato ku aadan bulshada wax ku haboon in loo soo gudbiyo cabdi fataax bilowgii qarnigan uu soo gal dhanka turjumidda inta badan waxaa ku naqaana John Abraham Salma Khan markii dambana wuxuu noqday iconka lagu tirtiro bulshada Soomaali dhammaan jilayaasha kala duwan u turjumo ama atoreyaasha ugu caansan oo aan daawano Bollywoodka ku daawan jirno curwa ama koonfur hindiya ahaado asiga wuxuu noqday astaanta lagu yaqaan turjumidda cod degan oo halaasi u lahay ereyada aad iyo aad u heli kara markii noqoto kuwa murtida leh kuwa dabcan xanaaqa leh wuxuu ahaa marka qof hiba u leh dhanka turjumidda qoysku ka soo jeedan dabcan ka maraganin fuaad cabdi xakiin dhasha wuxuu ahaa marka hereditary genius waxay lahay alfaqi team oo aan ugu gaaray marka walaalkan ilaaha naga jeclaystay adduunyadan dabcan waa laga wada tagayaa meeshuu ka tagay meel ka fiican allah gee aana u wada duceyno sidoo kale tan mar kale waxaan lahay qoyska samari iimaan allah idinka siiyo cabdi fataax idin kaliya ma isma uusan idinka bixine bulshada Soomaaliya idil ayuu ka baxay marka intaas aan ka gudba walaalkeen aan u duceyn asxaabta Zaki Media ku xiran waxaan ka cusan lahay in aan Cabdi Fataax u duceyno marka soo qalbigiin ku soo dhacabo aan u duceyno si dabcan Ilaahay ugu naxariisto jannadiisa uu ka waraabiyo bal marka aan u soo jeesana sheekooyin kale ee maanta jiray waxyaabaha kale aan dabcan soo qaadan karno xaqiiqke xalayta waxaan daawaday filimka lagu magacaabo Walter Viraya oo magistarka caanka ee Jirin Jeef hoggaamiyaha ee sidoo kale tan uu ku weheliyay Raditeja oo garabsiinay Simbali waxaan dhihi karaa Walter Viraya oo mid ka mid ah aflaanta ugu fiican sanadkan aan daawada Vira Simha Reed xitaa siga ka khatarsan marka aan tiida ka hadlo saa dartay afar xidig iyo bar ayaan sii filimka madadaalada maestro ugu imaaw Jirin Jeef iyo Live Valley oo shacabtira sameeyna energetic oo action lagu gaan dialogue adag adeegsanayo filimkan innaba caadi maaha Raditeja filimkan caawiyaha uu ka yahay doorka uu qaato waa high class aan waxa sidaa special appearance muuqaal yar kooban oo kuli laakiin doorka la siiyey Raditeja wuxuu ahaa door boqolkiiba boqol aad u macaan filimkana based waa sheekada laba walaalay kuma talaayeen dabcan haddii spoiler noqon ma rabi Jirin Jeef wuxuu arguday Raditeja dhibaatada loo geystay sarabta qiyaanada uu ku sameeyay innaba caadi maaha barakashaad ama saarabtaana hisbag waa soo laabtay booskii xumaanta lagu yaqaanay iyo sidoo filimkan u jilay xeelada iyo dhagarta uu adeegsanayo iyo shaqligii sidoo u matalanay saarabta caalamiga asigana wuxuu ahaa qof kaleeto oo filimka dartiis la daawanayo waxaan kaloo ka tagay karin dabcan marka la fiirna maan jilayaash kale kaalintooda qaateen sharuuti xasan hadda Walter Viraya
فيرايا إيه فيرا اسمها ريلي وحي إن بدن كفي عنتي والتر فيرايا دور معقول إنه يكون لها أكشمة حركات كي إسمانا سوحي متلسة قفرة وسردون محمين كل هذا دور أود بدن مهلا كوحي إن بدن دانت دور كي إيه والتر فيرايا كلها يسكو سو أين هذا فيرا اسمها ريلي إسكو إيه كلها يسكو سو دوب فيلم كان أنا أباهن وإيقان ما هذا صوبت وقت وسعنا حوغا هاي كلاسو هاي أكشمة كجروا another level sida loo fiin cinematography goobaha lagu duubo high quality meelaha la tagay Malaysia ay noqoto gudaha Hindiya kan wuxuu ahaa jirin jeeb waa lagu hagaarbaxay hadii ajariya uu kasoo fashilmay hadii godfather uu naqaan waay dhawaan filimada adagu uu sameeyay sida laga rumaysan yahay laakiin this one director kale uu magaca Bobby Cohen waa uu hagaarbaxay ninkan megastar number 1 taariikhda fanka Telugu ah the boss bag marka bilaash looma dhihin filmkan waa ku xarakay Ravi Tejani أي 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 بس وقعتي أنا كيا بس كلي ومتلاي حركات وسمينا impactful ودور فيلم كلود سوا مركة ومرك قرصن تامس رسبك تيا سوبر ستار اسكو هاي وها هدي جرين جيف وده ربيت جا وكو بهانني وقرب سي فيلم كان يقال سو مقو وربيت جا وك أخبله أخبلاد وأخبل رواد أسيجن وحلاقة لي إن لسي دور هاي أنا يعني عادي هن هذا سلمان كان كل جود فادر دور وكلية وحوم معها وحوم مجار حتى ومدة وجورك دور كل جسي ربيت جا فيلم كلو مجا عوالت البراية دور مسترنا قبا اني او فيلم كارين لحلقه كقاتل اصحاب اني كان وادا وتين بالكومنت كنا ربا دنك افر حديق ابراهيم سي هدي او هذا داو والتر فرايا فضلا كغارسي داو اما جدول كو درسو كو علاميسو فيلم هذا دران ادي ادكو حب ان داوتو مركا داوت او سو لابا كلي هدا داوت الى فال قال اركتاد كديب تيدا افر حديق برا فيلم كان سي وعن كلو داو سو كلا يعني كتغينا ليس يو جرى فيلم كمايكل مايكل او دران سنديب كشن هو غامي كي اكسبكتيشن كفلشد عن قو فيلم كي يسدو او نقض مره لكن wax kasto wax iga dhaqay wiil kan lahay Sandeep Kishan war garab oo ninkan u baahan hadda waa baan indie actor film kasto u jira sidoo isku diyaariyay xanaaq kasto u matalay dialogue adkaysiga dhibaatada uu la kulmayo nin yar oo dabcan nin gangster badbaadinaya kadib gangsterkaas aaminayo kadib ofisada saaxiibo u noqonayaan loo diray dabcan uu soo dilay gangster kale to hadda ka hor dhibaato u geysto ninku la joogo caqabada jacaylkiisu kala kulmayo qaybta labaad markuu soo galay fijeesita batu film ka horta sheekadiisu waa iska average one time watch waa hal mar ka badan lama daawan karo laakiin saving grace ya badbaadiye Sandeep Kishan sidoo film kan uma tale aad caadi ma aha في جيسة تبتو مقالك وكسو غلا استيغان واكلا كعشي ولي وفر لك اسمي سراتة قبض اللي هو فيرا اسمها ريد هاد كومة تلسي يدانا قلدانين جرين جيف ولاش ساكو جرتو اي في جيسة تبتو وا فيلم كان لبادو عصبادو ايه لان مركو واحد داركتر كفيلم كان مايكل اسكالي لبادان فيلم كو انو كودس ايهاد لبادان سدو كودس اللي هاي سنديب كيشان كالين تسوحا اسلاي فيلم كان وحو نقولنا فيلم عاديا لكن هاد دو حونا غنو غفرين تي جان قصر كأن نقانة بقول جار لداودي ايموشن كحوغا وكو يريه هاي على اي تحال هاد مايكل واد داودي قفكي اوباهن ودعوان كاروا جود موفي waa one time watch la daawan karo hal mar daawo kadib laakiin waxaa la ilmaami doonaa Sandeep Kishan sidoo film kan uma tale sidoo iyo Varala Kasmiya doorarka ay qaateen high class u ahaa inkastoo la soo koobay in aan kala ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qaybti actor kale uu magacaabo Arbaas Khan wuxuu la waqtigi saxda ahay ayu Shahrukh Khan soo laabtay Arbaas Khan wuxuu walaalihiin Salman Khan wuxuu leeyahay Shahrukh Khan mid u qalma guusha u gaari ka weyn sidoo kale wuxuu leeyahay Shahrukh Khan naceebka faraha badan loo qabay 5 sano ugu dambeysan meesha ayuu ku soo dhaadaa wuxuu leeyahay waxaan fahmi la'ah dadka xumaanta ka faafinaya Shahrukh Khan iyo Bollywood kalibaatada u geysan ugu dambeyntii wuxuu hadda uu noqday qofkii Bollywood ka badbaadiyay badsan maadaama uu noqday filmkii ugu horeeyay Bollywood oo 400 crore gaaro 500 crore gaaro filmkii ugu horeeyay dabcan all time blockbuster noqday muddo haatan laga joogay 7 sano kadib waxa soo idil wuxuu leeyahay Arbaas Khan Shahrukh Khan guulahaas uu gaaray aadan ugu faraxsanaa sidoo kale wuxuu dhahay kuwii shalay wax ka sheegayeen maanta wuxuu dhahay wax sheegi kara malaha saa darta wuxuu leeyahay marka Arbaas Khan shabakada DNA la hadlay tan waa waqtiga saxda ahayd ayuu SRK soo laabtay haddana wuxuu leeyahay waa dhintu waa dhimatu leeyahay sheekadii boycott Bollywood iyo nacabkii Bollywood loo qabay waxa baaba shu ka dhawaajiyay Shahrukh Khan wuxuu dhahay fursadana ka faa'iideysano in akal ninkii Salman Khan kisika bay kisika jam filmkiisu wuxuu dabcan tusay qoyska familkiisu waa taqaan Salman Khan Soomaali waa ka daneeyay guri dabaq wuxuu leeyahay Galax apartment iyo tolka dhinaca ku nool tolku isagu wacay xeebta wuxuu geeyay dabcan beerta uu leeyahay Banval beer yar iska leeyahay ku taala Bombay filmkiisu si sarbaraas ugu shiday wuxuu dhahay ila qiimayow dhahay hadda familka markay daawadeen waxay dhahayaan kan one of the best waxay dhahayaan waa ideal ku haboon ciidda in la daawado kulli waa hadda sida warbixinta aan ku helay laakiin xugminta waxaa la hadlan daawadayaasha laakiin qoyska Salman Khan markuu filmkan u shiday beerta Banval uu geeyay mar labaadna wuxuu celiyay xitaa wuxuu dhahay Salman Khan
wax yar inay ka tusoo intaan ku filnaa wax u dhahay wixii kale ka dhiman screen ka weyn shaashada ku daawan doonteen filmkan waxa editor ku sameeyay mas'uul kale oo magaca Bounty Nage qoyska Salman Khan idin wax u maad ceshay editor ka filmkaas sidoo editor gareey sida haatan midday report warbixinta ay soo saareyso filmkan Salman Khan oo gaamiyka ah sidoo kale waxa ku jira gabadha lagu magacaabo Jahaj waxa ku jira Fantika superstar ka dhankaasi Telugu laga dambeeyay Jagabati Babu walaalka ah Vomika Jawla Tarnaam ku jirta door muhiim ah ka qaadanayso filmkan waa la isugu imaaday xitaa gabadha la wada jecel yahay ku caan baxday dhanka TV-da Shahnaz Jila Atrish Atrishka ee door muhiim ah qaadan doonto waxay u badan tahay Salman Khan walaashii inuu ku mataleeyo marka Z Studio ama Z Studio filmkan waa qaybin doona cadaaladaha saa darta marka Sika Baay ka Sika Jaan la daawan doona 12 Abriil todobaadka ciidda fidriga maanta maanta sabaxayso waa arki doona wixii reality ka ah in akal ninkii ahaa dabcan Junior NTR wuxuu raali galay taageerashiisa waxaana soo baxay sheeko ku aadan in filmkiisa NTR sodon mar kale dib u dhac ku iman doona sababta shaqada waxay u ahaatay mar dhaweyd markuu geeriyooday wiil ilmo adeer yihiin oo tarag hebel la dhahayo atoriyaasha qoyska ka mid ah NTR ayaa geeriyooday kadibna hadda wuxuu iska aaday xafladda dhankaas wuxuu aaday isku diyaarinaya waqooyi Amerika socota iyo Oscarkii waxaa soo aaday marka taageerashu waxay baleen filmka maba soo socda gabi ahaan uu baaqan doona laakiin NTR fariin cad u soo diray wuxuu u sheegay taageerashu waqtigii saxda lagu talagalay in filmkan shaqo ahaan uu bilaabo doono NTR Teti Kortala Siiba uu sameynayo sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan bisha Maarso dhammaadkeeda shaqo ahaan bilaabi doonaa ama horaanta Abriil wuxuu kaloo ballan qaaday 5 Abriil 2024 waqtiga loo calaamay NTR Teti in filmkan uu soo bixi doono sidoo kale superstarkan taageerashiisa aad iyo aad kaga xun wuxuu u ballan qaaday sanadka dambe 2024 hadduu Alla idmo inuu la imaan doono 2 film oo uu sameyn doono NTR Teti waxa agaasimi doono barashaanti Neil ninka ku caan baxay KGF oo salaar haatan soo gabagabeeyay saa darteed marka NTR taageerasha uu iska sabab wuxuu dhawaanraale ahaada wuxuu dhawaan ka warqabaa inaan dabcan wuxuu dhahay in ka daahay Triple R kaliya uu kan 4 sano ugu dambeysay maala 5 sano ugu dambeysay haddana sanadkaana film uma soo baxay odaga wuxuu dhahay taageerashiisa marka iga raali ahaada ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaa sidaarta dhankaasi Tamil ka mid ah Telugu la shaqeeyay filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu la sameeyey sharwanaanta sanadka hore daawanoo qamarjiga fariinta gangsterka xambaarsanay Bollywood ka filimkii Ranga Dibasanti Amir Khan la sameeyey hadda waxa la wuxuu la aqalgalaa gabadha lagu magacaabo Aditi Roy Hadari oo ka mid ah atrishooyinka Bollywood ee Konfur Hindi la shaqeeyso lamaanahan dhacan aad isku jecel yihiin ugu dambeyntii haatan viral waxaa noqotay baraha bulshada la soo bandhigay hees ee dance garanayaan oo ay dabcan muuqaal labada dance heer sare sameynayso kalatan waxa lay guurkooda gordho ayuu dhici doonaa sadaartii waxa lay warqaba gabadha lagu magacaabo Aditi Roy Hadari inay in mudas saaxiibaan laakiin ugu dambeyntii waxa lay haatan way isguursan doonaa waxayna ku ciyaaray heeska lagu magacaabo Tam Tam oo ku jirta filmkii Enemy oo fishaal iyo gabadha lagu magacaabo Miralam Ravi sanad koro u hirgashay heeska Tam Tam ay intee iska soo duubana dance sameeyaan sadaartii waxa labada marka dhawaan ay aqal gali doonaan sida wararka ugu dambeeyay lagu soo daabacay aqyaari barnaamijkan intaas nooga egyahay waa inuu gelinka dhammaado alleed ma soo qaan doona sheekooyin kale oo xiiso badan haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub danaalkan Zaki Media kugu soo dhawaynina waa ku maasantiin daawashadiina assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu